qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si isku mid ah aragtiyooda uga dhiibtay sida ay u arkaan furista ururada siyaasadda Soomaaliland, isla markaasna qaadacay hadalkii ka soo yaray odayaashii shalay toona ka hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhallinyartan iyo bulshadan kale ayaa sheegay inaanay gebi ahaanba odayaashaasi matalin gobolkani Togdheer, isla markaasna cidda odaysa ay tahay dhallinyarta. Maanta halkan waxaan ku suganahay dhammaan dhallinyartii gobolka Togdheer ee midaysan. Maanta halkan waxaan ku qaadacaynaa odayaasha shalay toona ka hadlay gobolka Togdheer oo yidhi waxaan taageersanahay in xisbiyada la furo. Halkan waxaan ka sheegaynaa inaanan la fikirahayn haddaan hadalnaysa gobolka Togdheer isla qodobka labaad, iyaduna odayaashii ku mataliyay gobolka Togdheer ama gabyaasha Burco iyagana waanu dadafeynaynaa, waayo de maanta hadalkii dhallinyarta dee mataliyay annaga, cidda maanta codaysa waa annaga. Haddii maanta la furayo doorasho, dadka waxaa ka jira saddex xisbi qaran, markaa saddexdaa xisbi qaran waxay qabtaa doorasho xor iyo xalaala, waayo saddexdii shantii madaxweyne soo maray dalka iyo weli wuxuu ka tegay dee taariikh. Hadaan waxaan leenahay midana madaxweyne ta aduguna taariikhdaada de doorasho wanaagsan ma dalka labatee, yaani tanna kuma noqon dalil inaan kaga hadalno xisbiyadan iyo ururadan laydu waa la furayaa. Waxaa jira dadka kala sii tashada odayaasha madaxweynaha hortigay ama daaqa diray inay taageersan yihiin ururada la furay, dhallinyaro lamay sii tashan, cid kale lamay sii tashan, iyagoon baa ismaamulay waa afar oday ama shan oday oo aan cilmi tirin. Annaga markaan dhallinyarada nahay oo aan ku hadlano qofkooda, arrinkan maanaan soo dhaweyn kumana jirno. Dhallinyarada ay koo maqnaa waa haldoorkii, waa dhallinyaradii gobolka oo nin awalba ka joogan. Waxaan leenahay arrinkan ma ogolin, mana soo dhaweyn. Hadalkaa waxaa dhameeyey ninkii ugu horreeyey dalku saddex isbaqaran buu leeyahay doorashadii laa soo dhow. Annagu ururada laga dhawaaqay sidaan u aragna, haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer haldoorkii, annagu si kalaan u aragna ururada iyo xisbiyadan iyo waxaan la furay uma aragno dal wax lagu hagaajinayo. Waxaa ka dhamaaday fusuq iyo ismaryaa. Saddex xisbiga dalka ka jira iyagoon baa doorashadan soo dhowyahay. Waa maxay waxaa ninka lagu dhawaaqaya doorashadiida taagan, doorashadiida taagan madaxtooyadii ururadan oo la furo waxay cadbin seegayaan in ugaas wax weeye qurbu badan dadka ku imaado marka arugeyga sanabaaamaan ayaarin hala ilaaliyo ka soo ururo daliidi amaanka hala ilaaliyo madaxweynuhu inuu ballan qaado qorasho waqtigeed ka qabanayo gaar waxaanu ku qabo saasa sharaf kugu jirtaa doorasho laba doorasho leysku sitaba soo qabatay sharafood ku yeeltay maantana waxay kugu jirtaa sharafta karaamada madaxweyne mase cabdi ay u jirta weli doorashada waqtigeed inugu qabto golaha baarlamaanka macamil kale waayeen maxay u qaban waayeen ay maxaa dhahay dadkan biyadaamiska ku jira maceeshada kacda shidaalka maxay waxuga qaban waayeen intay maanta laynu raan isafuraynaa urada maanta loogama baana wax bulshadan gaashoonaysa ee handaraab adduunkuba lagaga wada xiray meel kasta handaraab lagu qufnay inay wax ka qabtaan inay madaxweynaha la hadlaan intay laynu maanta urana furayna maanta urra loogama baana wax looga baahan yahay inay shidaalka wax ka qabtaan maceeshada kacda wax ka qabtaan oo masaakiinta lagu tumayo dhulka laga dhacayo darada sare iyo darada dhexe yeelatay in wax laga qabto oo looga baahan yahay loogama baahno maanta inuu urra la furo waayo maanta waxay doonayaan dadka inay kala jeediyaan la kala jeedin maayo saddex xisbi qaran saasay ahaanayaan wadanina waxaa la doonayaa codka la siiyo miisana wuu tegayaa waa bay bay maanta baan uga diranaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane madaxweyne waxaan ku leenahay haddii aan nahay haldoorkii gobolka iyo dhallinyartii gobolka Togdheer mustaqbalkii waddanka usoo kacayay mudane madaxweyne waxaan ku leenahay urur siyaasadada aad ku dhawaaqday waxaan kuguma taageersanin waayo shalay waxaa hadlay odayaashii gobolka Togdheer oo dhahay waan taageersan lahay xisbiyada la furayo ururada la furayo mudane madaxweyne ma taageersanin ururada maadaama aan nahay dhallinyartii gobolka Togdheer waxaan ku leenahay mudane madaxweyne saraadir beerta waqtigeedaa la dukadaa marka waqtigii ururada may gaarin mudane madaxweyne macquul la noqon mayso dee in la furo marka mudane madaxweyne waxaan doonaynaa doorasho sidii teero xil iyo xaraala aad u riday ayaan kaaga sugaynaa tanna inaad u riddo cabdiamiin cabdilaahi maxamed telefishinka caalamiga star Burco. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.